kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal duhur wanaagsan waa duhurnimo sabti ah 23-ka bisha abriil ee sanadka 2022-ka idaacadda duhurnimo waxay idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah hadal jeedinta musharixiinta u tartamaya jagooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalka oo bilaabatay ruushka oo sheegay inuu soo riday diyaarado isugu jira kuwa dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kaca oo laga leeyahay ukraine barnaamijkan duhurnimo qaybihiisa dambena waxaad ku dhegaysan doontaan tibinta tooska ah ee ciyaarta dhex mari doonta arsenal iyo manchester united kulanka tirsan horyaalka ingiriiska ee premier leaga barnaamijka duhurnimo waxaa soo saaray cabdiraxmaan xaaji cadow hase yeeshee waxaan marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka ee b b c da waxaana u diyaar ah cabdiraxmaan cali dhimbiil mahadsanid kowsar ruushka ayaa sheegay in uu soo riday diyaarad ah kuwa dagaalka iyo saddex kale oo ka mid ah kuwa sida tooska u kaca oo laga lahaa dalka ukraine wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas ayaa baahisay inay gaadheen guulo kala duwan oo dagaalkaas ah iyagoo ciidamada cirka ee ruushku ay beegsadeen xarumo badan oo ay ku sugnaayeen militariga ukraine sheegashada warkaas b b c du si madax bannaan uma ay xaqiijin ukraine sidoo kale weli kama jawaabin doonistii warbaahinta dowladda ukraine ayaa dhanka kalena ugu baaqday qaramada midoobay inay kaalin weyn ka qaataan dadaalada dadka lagaga soo daadguraynayo magaalada la godoomiyey ee mariyabul si dadkaas loo geeyo goobo ammaan ah oo lagu baanto waxaa laga codsaday xogeeyaha qaramada midoobay antonio guterres inuu si deg deg ah usoo farageliyo xaaladda xogeeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa toddobaadka soo socda moscow kula kulmi doona madaxweyne putin kadibna waxa uu sii gudbi doonaa magaalada kiyev ee caasimada dalka ukraine barasaabka gobolka luhanski ee bariga ukraine ayaa sheegay in magaalooyinkiisa ay kusoo wajahan yihiin duqeymo joogto ah halka kuwii horena ay sii kordhiyaan sergey haidai ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen rasaas lagu garaacay magaalada bubasna halkaas oo sidoo kale ka dhacay dagaal ay wadooyinka qaarkood si toosa iskaga hor yimaadeen labada dhinac waxa uu sheegay in ruushku ay garaaceen goobaha korontada iyo saldhigyada oo uu sheegay inay ahaayeen meelaha ay si gaar ah u beegsanayeen howlgal samata bixin ah ayaa ka socda koonfurta poland kadib markii la sheegay in 10 qof oo maadan qodayaal ah lala yahay waana dhacdadii labaad ee ugu weyneyd ee ka dhacda meelaha laga qodo macdanta ee dalkaas muddo 7 gudihiisa howlwadeenka miinada ee dalkaas fiyuska ayaa sheegay in gariir dhulka hoostiisa ah uu ka dhashay oo ka dhashay gaaska mithaynka lagu magacaaba oo soo daatay u soobay ee dhul gariirka booliska dalka nigeria ayaa sheegay inay weerareen warshad dambooyinka samaysa oo ku taal gobolka imo ee koonfur bariga dalkaas halkaas oo ay kusoo badanayeen muddooyinkii u dambeeyey rabshadaha ay fuliyaan kooxaha goonugoosadka af ayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay in la siiyey warbixin ku saabsan goobay ku dhumaalaysanayeen dadka asaliga ee biafra halkaas oo ay ku farsameeyaan walxaha qarxa ugu dambeyna israa'iil ayaa sheegtay inay xidi doonaan marinka keliya ee laga gudbo ee gaza maalinta axadda maleeshiyaadka falastiiniyiinta ee ku sugan gaza ayaa jimcihii laba gantaal ku garaacay israa'iil kadib markii maalin kale oo isku horimaad uu ka dhacay ay ahayd dhismaha masjidka alaqsa ee magaalada qudus wararka caalamkuna dhegeystayaal waa nagaita aad baad umaadsan tahay cabdiraxmaan cali dhimbiil halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan oo laanta soomaaliga ee b b c da markana qaybaha kale ee barnaamijkeena duhurnimo waa tahay duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal aan ku bilaabnay waxaa bilaabatay hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya jagooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya iyadoo 26-ka iyo 27-ka bishan ay dhacayaan doorashooyinka guddoonka labada gole khudbadahaas ayay musharaxiintu kusoo bandhigayaan waxyaabaha ay qaban doonaan haddaba khudbada musharaxiinta waxaa la socday oo hadda qadka toos ugu jira wariyaha b b c da ee muqdisho ibraahim maxamed aadan ibraahim nowaran kowsar waxaa soo dhammaatay hadal jeedinta 8 murashax oo u tartamaysa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka kuwaasoo khudbadahooda diiradda ku saaray waxyaabaha ay doonayaan 4 sano ee u golahani shaqaynayo in ay dalka ka qabtaan gaar ahaan marka loo eego dhammaystirka dastuurka qabyada ah iyo sidoo kale dowladiska soomaaliya iyo wada shaqaynta labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka 8 murashax ee hadalladooda jeediyey una tartamaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka
baarlamaanka federaalka maalinta arbacada ee fooda inagu soo haysa waxay kaliyihiin xildhibaan cabdirashiid maxamed xildhig, xildhibaan cabdilaahi aadan axmed balaad, xildhibaan aadan maxamed nuur siransoor, xildhibaan xasan cabdinuur, xildhibaan maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan, xildhibaan sidiiq cabdilaahi cabdi, iyo xildhibaan shariif maxamed cabdalla, iyo xildhibaan sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe. Sideedaa murashax marka laga soo tago gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, waxaa kale u tartamaysa toban u tartamaysa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, iyo sidoo kale todoba iyana u tartami doonta gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Kuwaasi waxay khudbadahooda jeedin doonaan maalinta berita ah oo ah maalinta axadda ah, waxaana doorashada la qaban doonaa maalinta arbacada ah oo ay bisha ku beegan tahay 72. Dhinaca kale, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayaa isna khudbadaha murashaynta u tartamaysa gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad, waxayna hadalladooda ka jeediyeen maanta. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, gudoomiyaha waxaa u tartamaya saddex murashax, kuwaasoo hadalladoodii maanta aqalka sare ka jeediyey, iyagoo diiradda saarayay waxqabadka iyo shaqooyinka ay doonayaan in ay qabtaan. Senator Saalax Cabdi Jaamac oo ah wasiirka dastuurka, iyo Senator Cabdixaashi Cabdillaahi oo ah gudoomiyihii hore ee kaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, iyo Senator Cusmaan Abubakar Dube ayaa hadalladooda jeediyey maalinta talaadada ah oo bishu 26 tahay, ayayna ku tartami doonaan gudoomiyaha golaha sare ee aqalka baarlamaanka federaalka. Laba murashax oo kale ayaa iyana ku tartami doona gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, kuwaasoo iyana hadal jeedintooda jeediyey. Sidoo kale todoba murashax oo kale ayaa iyana kowtaray ku tartami doona maalinta talaadada ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaha b b c da ee muqdisho, ibraahim maxamed aadan, oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaya jagooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya. Waa hagaag. Markana in ukraine aadna ee ruushka ayaa sheegay inuu soo riday hal diyaarad oo ah kuwa dagaalka ah, iyo saddex kale oo ah kuwa qumaatiga u kaca oo laga leeyahay ukraine. Ukraine ayaa qaramada midoobay iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah ka codsatay in ay badbaadiyaan dad badan oo rayid ah, isla markaana ay gargaar gaarsiiyaan aagaga ay weeraraan ruushka, gaar ahaan magaalada dekedda leh ee Mariupol. Xildhibaan ka tirsan xisbiga madaxweynaha Ukraine ee Vladimir Zelenski, oo la yiraahdo Vadim Halachuk, ayaa waxa uu b b c da u sheegay in qaramada midoobay ay tahay inay door weyn ka qaadato furista wadooyin loo maro gargaarka bini-aadanimo, iyo in ay ka shaqeyso xalinta dagaalka. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay deegaanka Kharkiv inay ku soo rideen diyaarad dagaal oo ay Ukraine leedahay oo noocoodu yahay SU-25, sidoo kalena ay burburiyeen saddex diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca noocooduna yahay MI-8. Wasaaraddu waxaa kale oo ay sheegtay ciidamadeeda cirka inay guulo wax ku ool ay ka soo hoyeen burburinna ay u geysteen bartilmaameedyo ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine. B b c oo aan xaqiijin karin sheegashada guusha ee Moscow, haddana dhanka Ukraine wax jawaab ah weli kama soo bixin. Ukraine waxay sheegtay qaramada midoobay inay tahay hay-adda keliya ee awoodda u leh inay ka hortagto dhimashada ka dhici karto Mariupol, oo la filayo in maanta dad badan magaaladaasi laga daadgureeyo. Kiev waxay qaramada midoobay iyo hay-adaha kale ee caalamiga ahba ugu baaqday in ay ka qayb qaataan howlaha gurmadka ee shacabka rayidka looga samata bixinaya deegaanada ay ciidamada Ruushka weerarada ku hayaan. Kiev waxay qaramada midoobay iyo hay-adaha kale ee caalamiga ahba ugu baaqday in ay ka qayb qaataan howlaha gurmadka ee shacabka rayidka looga samata bixinaya deegaanada ay ciidamada Ruushka weerarada ku hayaan. Britain dhankeeda waxa ay sheegtay Ruushka inuu 24 saac ee u dambeeyey guulo la taaban karo uusan ka gaadhin dagaalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnsonna wuxuu soo jeediyey UK in qaar ka mid ah taangiyadeeda casriga ah loo diro Poland. Ilaalada xadka Polandina waxay sheegeen in ku dhawaad 3 million oo qaxooti reer Ukraine ah ay Poland soo gaareen tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Sidoo kale Poland waxa ay sheegtay 900,000 oo qaxootiga reer Ukraine ka mid ah in ay dalbadeen dhalashada dalkaasi. Marsiyii horeysayna madaxweyne Zelenski wuxuu ka digay in Ruushka uu damacsan yahay inuu weeraro dalal kale, isagoo sheegay in duulaanka Ukraine uu weli bilow yahay. Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antony Guterres ayaa la filayaa maalmaha soo socda inuu kulamo la yeesho madaxweyne Putin iyo madaxweyne Zelenski. Dagaalka Ukraine ayaa weli socda iyadoo saameyntiisa laga dareemayo caalamka, gaar ahaana waddamo badan oo Yurub ka tirsan.
duulaanka uu ruushka ku soo qaaday dalka ukrain oo socda ku dhowaad 2 bilood ayaan weli u muuqan mid soo afjarmayo iyadoo gudaha dalka ukrain ay ka socdaan dagaalo xoogan oo dhexmaraya ciidamada 2 dal uu dagaalka u dhexeeyo. aad buu umahadsan yahay cabdiraxmaan xaaji cado, halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaana waa laanta af soomaaliga ee b b c da BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Dowladda Kenya ayaa wada qabanqaabada aaska madaxweynihii hore Mwai Kibaki, kaasoo geeriyooday isagoo 90 sano jir ah. Kibaki oo ahaa madaxweynihii 3aad ee Soomaali dalkan ayaa waxaa taariikhda uu galay waxyaabo dhowr ah gudaha iyo dibaddaba. Kibaki waxaa si weyn loogu amaanay kobaca dhaqaale ee uu gaarsiiyey Kenya muddadii uu xukunka hayay. Bilow Aadan Keero waxa uu ka mid ahay xildhibaanadii ama wasiiradii la soo shaqeeyey Kibaki. Axmed Mursal Xuseen ayuu uga waramay waxa lagu xasuusto Mwai Kibaki, gaar ahaanna Soomaalida. ninkan taariikh dheer buu ku leeyahay waddankan. dowladda Kenyatta ee madaxweyne ugu horeeyay waddankan buu la soo shaqeeyay wasiirka maaliyadda buu ahaan jiray. dowladda Moyna wasiirka maaliyadda iyo madaxweyne xogeenka uu gaaray marka 2003 buu ayaa madaxweynaha waddanka loo soo doortay. marka 10 sano uu xilka hayay, horta 2 arrin oo aad iyo aad muhiim ah in la xusuusto waxaa weeye doorashadiisii 2007 oo khilaaf weyn ka dhacay oo la tunsan yahay in si sharci darro ah madaxweynenimada lagu dhaariyay waqti habeennimo la dhaariyay. waad ogeyd waatii dagaal uu ka dhacay, kumaankum ay ku dhinteen, oo kadibna ay caalamku soo dhexgalay isaga iyo kii lagu tuhmaya inuu isaga uu ku guuleystay Raila Odinga. marka madaxweynenimadii loo qeybiyey kana ra-iisul wasaare laga dhigay, isagana madaxweyne laga dhigay, heshiis caynkaasi ay waddanka shantisa ku maamuleen. marka midda labaad, xagga dhaqaalaha 10 sano oo isaga hayay weliba khaasatan 5 dambe dhaqaalaha waddanka ayaa aad iyo aad u kobcay. isbeddel weyn ayaa laga dareemay maamulkiisa xagga dhaqaalaha, waana nin dhaqaaliyan u ahaa. labada horta waa 2 arrin oo maaragta taariikhdiisa gaar ahaan maaragta waddanka laga xasuusta. Soomaalida Kenya maxay ku xasuusataa 10 sano ee uu madaxweynaha ahaa iyo ka horba? Soomaalida aniga waxaan xasuustaa markuu soo galay labada arrin oo muhiimna nagu tagnay oo labadaba uu runtii fikradu ka qabay baa yaable. mid waxa weeye gobolkan ka imaanay waqooyi bari baan codsanay wadooyinka midka Ismooyaale iyo wadada kaleeta Mandera, labada wadood in laami noogu dhufto ama aragtay la hagaajiya. marka midda Mooyaale isla markiibuu ku dhaqaaqay waa tii isagoo madaxweynenimadii haysta dhammaystiray Nairobi siyo ilaa Mooyaale, wadada ugu fiican oo laamiga wey. midda kale ee Gaarisa ilaa Mandherana wuu bilaabay, Gaarisa ilaa Madoogaash ayuu gaarsiiyey. kadibna hadda waa markay dowladan kale hore soo gashay ayaa mashruucaas yara istaagay. laakiin arrin kaleeto oo mar aan ugu tagnay waa mar Soomaalida la qashqashay oo identity card kii waxa loo diiday baan ugu tagnay anaga xildhibaanada ah. marka uu aad iyo aad u canantay nimankii immigration ka qaabilsan ku yiri maxaa uu sabab ah oo loo siini karin Soomaalida ID card-yashoodii ama baasboorradoodii meesha ka imaadeen gobolladooda maxaan loogu siinaynin? bilow Aadan Keero ayuu kaasi ahaa oo Axmed Mursal u warramayey. markana baafinta maanta waxay suudhaha b b c da Nairobi si toosa idinkaga soo jabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Raxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun mahadsaned Jamaal. baafinta ugu horeysay maanta waxay naga soo gaartay Axmed Cabdi Dhaqane, waxa uu baafinayaa Nimca Xuseen Nuur, waxa uu war dambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1992. haddaba haddii ayna maqlayso Nimca Xuseen Nuur ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Axmed Cabdi Dhaqane, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Mustafa Cabdulle waxa uu baafinayaa Bishaar Niisho Kuule iyo Firdowso Niisho Kuule, ugu war dambeysay oo ku noola dalka Soomaaliya sanadii 2007. haddaba haddii ayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Mustafa Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Helweyn. Cabdi Isaaq Aadan waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Isaaq Aadan, waxa uu war dambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 1998. haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Isaaq Aadan ama jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Isaaq Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Malkadiida. Faadumo Aadan Cabdi waxay baafinaysaa Shambaaro Salaad Cali iyo Niisho Dado Cabdi, ugu war dambeysay iyagoo ku noola dalka Soomaaliya sanadii 1999. haddaba haddii ayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Faadumo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Malkadiida. Ibraahim Maxamed Nuur waxa uu baafinayaa Aadan Xasan Manow, waxa uu war dambeysay isagoo ku sugan Baardheere sanadii 1999. haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Xasan ama jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Maxamed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Malkadiida. maxamed cabdi aadan waxa uu baafinayaa xaawo maxamuud aadan iyo maxamed cabdi aadan,
ugu horreeyay ee ku nool dalka Soomaaliya sanadkii 2012kii haddaba hadiina maqliyaan ama jirto cid garanayso fadlan warkooda la gaarsiiyo maxamed aadan aadan maxamed abdi aadan iyadoo wax hore loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee kulada ay helayeen abdi maxamed abdi waxa uu baafinayaa xasan maxamed abdi waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ethiopia sanadkii 2004tii hadaba hadii uu maqlayo xasan maxamed abdi ama jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo abdi maxamed abdi iyadoo wax hore loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee kuleedahay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ani Cali Hussein waxay baafinaysaa samaan Cali Hussein iyo warsame Cali Hussein oo wardambeysay iyo kuna la dalka Saudi Arabia sanadkii 2012kii hadaba hadii maqlayaan ama jirto cid garanayso fadlan markooda la gaarsiiyo hani Cali Hussein iyadoo wax hore loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee kuleedahay helaweyn Abdullahi Ibrahim Saeed waxa uu baafinayaa Yaquub Ibrahim Salad waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Garissa dalka Kenya sanadkii 2009kii hadaba hadii uu maqlayo Yaquub Ibrahim Salad ama jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Abdullahi Ibrahim Saeed iyadoo wax hore loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee kuleedahay Malka Dhiida Dhurta Cabdi Herri waxay baafinaysaa Daahir Cabdi Herri iyo Zamzam Cabdi Herri ugu wardambeysay iyagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadkii 2010kii hadaba hadii maqlayaan ama jirto cid garanayso fadlan warkooda la gaarsiiyo Nuurta Cabdi Herri iyadoo wax hore loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee kuleedahay helaweyn Bishaar Maxamed Gaabo waxa uu baafinayaa Ibrahim Maxamed Gaabo waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Kismaayo sanadkii 2010kii hadaba hadii uu maqlayo Ibrahim Maxamed Gaabo ama jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Bishaar Maxamed Gaabo iyadoo wax hore loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee leedahay Malka Dhiida Aadan Xuseen Manuur waxa uu baafinayaa Ibrahim Maxamed Manuur Robe Xasan oo Nuur Nuurto Xasan oo Nuur Xareedo Xasan oo Nuur oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadkii 1999kii hadaba hadii maqlayaan ama jirto cid garanayso fadlan warkooda la gaarsiiyo Aadan Xasan Manuur iyadoo wax hore loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee kuleedahay Malka Dhiida Maxamed Xasan Duqo waxa uu baafinayaa Deero Duqo Xamud waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa sanadkii 1999kii hadaba hadii uu maqlayo Deero Duqo Xamud ama jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Xasan Duqo iyadoo wax hore loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee kuleedahay Malka Dhiida Abdulqadir Faarax Umar oo baafinayaa Adnan Abdulqadir Faarax iyo Amina Abdulqadir Faarax oo wardambeysay iyagoo ku nool dalka Soomaaliya sanadkii 2006kii hadaba hadii maqlayaan ama jirto cid garanayso fadlan warkooda la gaarsiiyo Abdulqadir Faarax Umar iyadoo wax hore loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee kuleedahay oo baray Zubeyr Cali Quraysh waxa uu baafinayaa Mono Cali Quraysh waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden sanadkii 2010kii hadaba hadii ay maqlayso Mono Cali Quraysh ama jirto cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Zubeyr Cali Quraysh iyadoo wax hore loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee kuleedahay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Xawo Maxamed Qadar waxay baafinaysaa Sumeeyo Maxamed Qadar iyo Sulmaan Maxamed Qadar ugu wardambeysay oo ku nool dalka Soomaaliya sanadkii 2007kii hadaba hadii maqlayaan ama jirto cid garanayso fadlan warkooda la gaarsiiyo Xawo Maxamed Qadar iyadoo wax hore loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee kuleedahay Buuraamino Saadan Nuur Xildiid waxay baafinaysaa Faadumo Nuur Xildiid waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Liboy Kenya sanadkii 1999kii hadaba hadii ay maqlayso Faadumo Nuur Xildiid ama jirto cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Saadan Nuur Xildiid iyadoo wax hore loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee kuleedahay Awbare Qani Cabdullaahi Maxamed waxa uu baafinayaa Daahir Cabdullaahi Maxamed iyo Mustafa Cabdullaahi Maxamed ugu wardambeysay oo ku nool dalka Kenya sanadkii 2011kii hadaba hadii ay maqlayaan ama jirto cid garanaysa fadlan warkooda la gaarsiiyo Aqane Cabdullaahi Maxamed iyadoo wax hore loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee kuleedahay Helaweyn Axmed Saalax Cumar waxa uu baafinayaa Cabdullaahi Cali Yuusuf waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan UK sanadkii 2005tii hadaba hadii uu maqlayo Cabdullaahi Cali Yuusuf ama jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axmed Saalax Cumar iyadoo wax hore loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee kuleedahay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia baafinta ugu dambeysay maanta waxay naga soo gaartay Najmo Xasan Maxamed waxay baafinaysaa Yunus Xasan Maxamed, Zamzam Xasan Maxamed, Maano Xasan Maxamed oo ugu wardambeysay iyagoo ku nool dalka Soomaaliya sanadkii 2011kii hadaba hadii maqlayaan ama jirto cid garanayso fadlan warkooda la gaarsiiyo Najbo Xasan Maxamed iyadoo wax hore loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee kuleedahay Malka Dhiida baafintiina waa naga intaa Jamaal iyo Fartuun ay ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta markana dhegeystayaal waxaad goor dhow toos u dhegeysan doontaan ciyaarta tabinta tooska ah ee dhexmari doonta Arsenal iyo Manchester United oo uu idiin soo jeedin doono Mawliid sidoo kale shanta galabnimo oo gow ah Man City ay Watford soo dhaweyneysaa
Norwich City iyo Newcastle ay wada ciyaari doonaan isla waqtigaas. Tottenham iyo Brentford waxay balansan yihiin todobada iyo barka ee fiidnimo ee caawa, halka Leicester City iyo Aston Villa ay shanta galabnimo wada ciyaari doonaan. Markana idinku duwo Mawlid Xaaji Cabdi.